qaar ka mid a mas-uuliyiinta reer kiiniya ee ka soo jeeda gobolka Mandera ee waqooyi bari dalkaasi ayaa ka codsaday dowladda Kiiniya inay dhulkeeda ka saarto Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka baxsaday dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Cisbaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray. Xildhibaanada, senatarada iyo mas-uuliyiinta ismaamulka Mandera ee gobolka waqooyi bari Kenya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa ugu baaqay Kenya in ay ka saarto magaalada wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka soo baxsaday dowladda Soomaaliya iyo ciidamo uu wato. Sidoo kale waxa ay sheegeen in Cabdirashiid Janan uu ciidan hub wato la soo galay Mandera, waxayna ugu baaqeen dowladda Kenya in ay hubka dhigis ku samayso oloola macaamilo qaab qaxooti ahaan haddii si qaxooti ahaan ah isku soo dhiibaana meel la dejiyo wixii laga qaban lahaana loo qabto haddii kalena ay si degdega ugu baxaan. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo senatarada laga soo doortay gobolka Mandera ayaa sheegay in aysan u dulqaadan karin in dhibaato amni uu ka dhaco deegaanka, waxaana ay ugu baaqeen Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ka baxaan magaaladaasi. Senatarada iyo xildhibaanada ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay degan yihiin hotel ku yaalla Mandera, ayna hub la soo galeen deegaanka qalqalna ay gelinayaan haddii aanay isdhiibaynah ay isaga baxaan deegaanka. Gudoomiyaha Mandera Cali Robo ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u soo dirtay gobolka Gedo ee la wareegay Baladxaawo iyo Doolow ay keentay in ciidamo iyo sidoo kale maamulkii Jubbaland ay soo galaan Mandera isla markaana aanay diyaar u ahayn iska hor imaad iyo dhibaato hor leh inay ka dhacdo Mandera. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta iyo maamulka magaalada aysan raalli ka ahayn in xasilooni darro iyo dhibaato ay ka dhacdo xuduudda labada deegaan. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.